maareeyo hore haamaha shidaalka berbera sheekh Salaban Saciid Cali waxa uu ka jawaabay hadal maalintii shalay toolaha ka soo yeeray Faisal Haaji Yuusuf Aadan oo u hadlayay ganacsatadii laga wareejiyay xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera isagoo Faisal sheegay in xilligay haamaha la wareegeen lagu lahaadeen isagoo Salaban tilmaamay in arrimahaasi aanay waxba ka jirin waxaan la wareegnay iyadoo 2 milyan iyo 500 oo dollar oo deyn lagu leeyahay ay in wax laga qaato ma yana waxba lagu cilin dakhliga ka soo baxana intiisa badan horta qasnada dawladdu ku dhaca wax ay ahayn goob fardhida oo ay kicinayaan ma ahayn goob iska taagan laakiin waxay goob shaqeynaysa oo lacag soo dhacaysa oo dakhli leh maanta li waxa uu soo hooyanayay lacag 700 dollar ay bil kasta qaadanayay xilliga waxa jiray waliba shidaalkii yamaaneed marka lagu wareejiyay milyaniis iyada waxa runaysa laba jihaba marka Faisal horta been buu ka sheego wax qabadka ay leeyihiin waxbaanu qabanay waa 1,500,000 oo lacagtii ahayd 3 haamood oo la dhisay oo ay meesha kula wareegeen marka maxaa qabateen markaa leedin deyn baanu la wareegnay kontaraagii aanu bixinaysaa 1,500,000 ahaan aan sheeganaysaana malaayiin ka dhigaysaa marka lacagta dawladda ay leeyihiin waxbaanu dhisnay waxbaanu qabanay waa 1,500,000 waana lacagtii deynta ku sheegayaan oo aanu la galay shirkadda Kuuriyaanka ee iminka joogta ee dhisaysa haamaha 1,500,000 aanu kontaraaga ku siinay ku wado ayay iminka malaayiin ka dhigayaanay dawladda leeyihiin waanu gelinay meesha 1,500,000 iyadoo markaa kontaraagii aanu la saxeexanay ayay nimankani meesha la wareegeen marka lacagtii kontaraagga soconaysay ee la yidhi lacagta kontaraagga 3 haamood ee imika dhismay leeyihiin haamaan wax ka qabanay oona kontaraaggooda anagu bixinay 1,500,000 inay gashi ku sheegaan laakiin gashi deymeed oo lagu lahaa haamaha totali maba jirta Faisal Yuusuf Aadan isagu maalintii shalay toola ahayd waxa uu sheegay in ganacsatadii maamuli jirtay xaruntaasi haamaha kaydka shidaalka ay ka gashay lacag ka badan 13 milyan oo dollar halka gudoomiyihii guddigoodaasi xarunta haamaha kaydka shidaalka ee Bok maamuli jirayna hore warbaahinta iyo wasiirro ugu sheegay in 1 milyan iyo bar ay ka gashay oo maalgelinahi halkaasi oo ay ka muuqato farqi kala duwanaanshiya ahi aynu wada daawano ala horta naga galay ee tara ee cad ee transparent ahi waxa weel lacag ila 13 milyan iyo sarifa in marka aanu ka reebo marka hadaan ku balaas gareyno sida heshiiskayga ku qoran 25 sanadood ee anagu aanu kireysanay wixaan heli lahayn hadaan ku kire ku darana waxay noqonaysaa lacag adigu aad u badan oo ila dhowr 30 milyan ama dhowr 20 milyan san ku qiyaasayno sababtoo markii hore waxaan taagnay war waxay igu nasiya wixii document kiban haynay mashruuc imika intaanu soo gabagabeynay face ka hore wuxuu gaaray 1,694,845.6 ayuu mashruucaas imika intaanu gaadhay taasoo u dhiganta 1,694,845.6 US dollar ayuu joogaa mashruucu isagoo hadday dhismo tahay hadday hawl tahay hadday haamo tahay intaas uu imka lagu maray ka dambe ee soo socda aanu kulay aanu kasoo bixinayna birka imka ka dambe ka dirka ma oran yahay birka ku joogay horta inta hore waa inta ka dambana markaanu bixinayno marku dhawaaqayna dilay ka dhigo kale oo Faisal maalintii shalay toola ahaa sheegay hadii xukuumadda Soomaaliland wada hadal la furi weydo ganacsatadii ay ka wareejisay xarunta haamaha kaydka shidaalka Berbera in arrintooda ay u celin doonaan ganacsatadu beelaha ay ka soo jeedaan Salaban isagoo hadalkaasi ka jawaabaya isaguna waxa uu yiri waxyaabaan maanta ka wada hadlaynay fadhigayagii bay ahayd ergadaas haddii aanu ka weyno jawaabtii saxda ahayd inaanu u marro siyaabo badan baa jira oo waddankeennu wuxuu ku dhisan yahay waxyaabo badan oo macnaweya rag baa soo jeediyay waa maqaabkii qabaailkeennu maraa oo shirkad waliba de campaign bay tahay maqaabka sharcigeennu maraa oo maxkamad baynu diyaarinteena geynaa ma deereeraynu nahayo waliba mareerkiisii buu kula noqdaa waxa soo kordhay iyo dehantidiisa ka maqan adigu markaas laakiin imika waxay arrintu ay ku aanu isla garanay
inaan horta ergada aan diranay ka warsugno dabada la gelinaya oo marheeraan dabada gelinaaba ku jirtay haamaha xukuumad baa lahayd reerkiinu ma lahayn xukuumadii lahaydna iyada qaadatay de dakhli ka galayna ma jiro oo beenahayn waxaan ka qabannay muddo sanad iyo bada wax lagu maalayo 20 ka sano ee aad tiraahdeen dawlad baan heshiis kula galay deynaba kama idan bedelin oo kun deynabooyinkan aanu gelin ku jira taangiyada wixii aanu dhisnay baa ku jira waxa in la idin raaco imka la idin xukuumad haysa laba taangi oo googoysay sababta uu googoysay la garan maayo macumri hore ka horeeyeen haamaha la sabeeyay in la idin xisaabiyay imka weeye labada taangi ee qaran kula ee aad jeexjeexdeen oo dubiseen iskaraabsanayseen ina iskaraab u iibisan haamaha marka ruti waxa soo kale inuu faysal yiraah iyo qaar la midiba ee faysal waxaan leeyahay mar dambe qabiil dhiig sababa iyo isku dir sababa dabada ha gelin arriga kale waxa weeye xaqi shaqaalaha dawladda way isugu celiyeen oo lacag 5 milyan ah 6 milyan in laga shubay ahayd shaqaalaha muddo dawladda xaq bay ku lahaayeen xaqi ay ku lahaayeen markii qaadinayeen lacag 500 kun oo dollar meelahaas ahayd lacagti ay dawladda u shubayeen baa la yiri ka bixi xaqi shaqaalaha tii xaqa shaqaaluhu ay lahaa lacagti laga shubayeen iyaduna yiraahdeen deyn bay ahaydna ninkani mala war baanu haynini ha akhriyo bal wixii meesha la galeen ninkan isaga macluumaadkiisa faysal xilligii shihaamaha la wareejinayay ayaan leesanka la siiyay shirkad horo samaysnayd oo jirta faysal ma aha kaalin buu haystay markaa isagoo kaalin haysta ayaa ilaa wuxuu warkiisii helay in haami la wareejinayo inuu sheer qaato iyo lacagtii uu soo dhacaysay buu isla daba maray muddada yara kooban laakiin faysal imka hadduu shidaal keenayna inuu keeno buu arrinkiisu noqonaysaa haddii kalena inuu de kaalintiisii ku ekaado xarunta haamaha kaydka shidaalka ee magaalada berbera ayaa xilliga waxa maamulkooda gacanta ku haysa xukuumadda somaliland iyadoo ganacsatadiina qaar ka mid ah ay ku wareejiyeen xaruntaasi iyagoo weli qaarkood ay ku doodayaan inaan xil wareejintaasi aanay sax ahayn geesta kale isla xarunta haamaha kaydka shidaalka ee berbera waxa maalintii shalay toola ahaa lagu shubay markabkii ugu weynaa oo sida shidaal dhan oo batrool ah kaasi oo isla maantaba loo dhaamiyey kaalmihii soo dootay shidaalka batroolka ahi mubaarig nirig telefishan ka caalamiga Star TV magaalada Berbera.